Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Runti aadi aadan ugu farxsanahay walaalaheen imaatinkoodi anagoo alxamdulillah nabad iyo deganaansho ku soo dhaweeyay ilaahay nabad noo dhameeyay intii yar loo harsanay sidaas oo kale ay ku dhamaatay aan rajaynayno hore loo sheegay runti dawladda walaalahan ha Djibouti iyo Soomaaliya sidoo uu sheegay helbaankii haddii horta hadlayay oo magaca wafdiga ku hadlayay sidoo sheegay waa run walaalahan Djibouti markii gobnabdoonka hayeen gobnabdoonka maal Soomaali looma kala hadin waa la iskula jiray guushaas waa la wada dheeliyay dad badan la u dhintay dad badan ma artay uu raawaxmay yaa waxa ay ahayd qadiid la wada leeyahay hadii yaani maalintaas dad tabar lahayn aan gobnimada aan gacan ku seen lahayn guushaan lama gaaray marka anagu burburnay dhibaatadana gaartay guushaan dambe lama gaarin ayan waxay noqdeen walaal karta badan niid wanaagsan aqoonteeda leh yay noqdeen waxaad ogtihiin dib u heshiisiintii carta oo dowladan Djibouti sidaad ugu soo asaasay ka hor sharar badan iyo dadaal badan iyo adduun isku dayday niid wanaag iyo ka go'naashada waxa weyn waaye daacadnimada Ilaahay ee gacan siinaya dadaha waxay islahaayeen markii la aasaasay intii waqtii Soomaali waa lagu rafaaday Ismaaciil Bugeel haddana taa muxuu qaban karaa dadka saas ku barbuqamaayay waad ogtihiin keliga Ismaaciil walaalaha Djibouti oo kala harin niidsamadii kartadii yacni tawakkalka Ilaahay tala saarteen ay sartaa tala saardeen Ilaahay waxa ka keenay in la aasaaso jamhuuriyadda saddexaad sadeedii shay kasto la dhisaayo wax dhisid iyo wax dumin waxa aad u fudud wax dumin gurigaas aad ugu ruux badan haddii makiinada tarabeyl intii la keenay la meelo jug laga siiyo waa dib u badunsan yahay saacadaas laakiin waa la dhisaa milki daal meeqo qaadanaya macnaheedu ma aha shirti art meel dalkii ka yimid inaan macartay laga gaabiyay oo hor loo wadiin ma aha laakiin aqal dumay dhulka ku dhacay baa doox lagu bilaabay doox bilaaba lagu bilaabay alxamdulillaah maanta meel fiican aan soo gaarnay hadda aqalkii wuxuu joogaa naashnaashin buu joogaa hadda naashnaashin ma aheyn yaani tiirkii dawladnimadii sidii maalintaas loo taagay maalmo maalan lagu sii darayay dawladdii Soomaaliyeed maanta waa dhisan tahay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay noo dhameystiro dawlad Soomaaliya waxaa hadda la filayaa sida hadda xaaladdu ku socoto ayada oo ma aragtay tiknoolajiyada iyo nooc kastan horumaray khayraadkii dhulka Ilaahay ku manaystay la soo saari karo yacni gaajada laga baxayo nabad iyo barwaaqo iyo fakhrimadii gaajadii oo dhammaanayso qof kasto ehel iyo walaaleena dib u eegi doonto dadka siday priority ugu kala leeyihiin feeri doonto waxa tarkeedii abaalguudkeedii bilaabo doonto ayaan hadda marayna alxamdulillaah wa ilaaha baa nagu shukrinayna marka walaalayaal noo soo dhawaada haddii maaragtay magaaladii xamar oo maaragtay wila aathaartii dagaalkii meelaha qaarkood lagu arkay dhammaystirmin oo hoosiigadeeda wila meelaha qaarkood aragteen ogaada meesha tan soo gaaray marba laga liitay waa magaaladiina marti ma tihidiin inta dambena maaragtay insha allah waxaan rajaynaynaa magaalo wada dhalaalaysa inay noqonto soo noqoshadiin ayada oo beeraha iyo khayraadka iyo webiyada jiinkooda aan wada tagi doono inaan noo soconno taan baan rajaynaynaa marka walaalayaal warka kuma fogaanahayo anigoo ku hadlayo magacayga magaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo magaca shacabweynaha Soomaaliyeed magaca madaxweynaha jamhuuriyadda anigoo ku hadlayo waxaan idin soo jeedinayaa soo dhoweyn niyadsamo iyo salaam kal iyo laab ah oo aad naga gaarsiisaan dawladda jamhuuriyadda ugu horeeyo madaxweynayaasha Malgeel Umar Geele baarlamaanka intiisa harsadii shacabweynaha walaalahan ahay dhammaantood salaad naga gaarsiiya marka aad iyo aad u mahadsan tihiin isba booqashadeenni yacni waxaan rajaynaynaa inay sidii hore ka badan doonto oo anaguna idin imaan doono idinka noo imaan doontii maamba meesha xaalad marayso aan isla ogaan doono ayaan rajaynaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiina ilaahay waxaan idin rajaynaynaa nabad ku taga nabad ku soo noqda ilaa aad diyaarada ka fuushaanba idinka harayna waa idinla jirnaa sidaas aad ogaanaysiin aad iyo aad u mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh